dambeyn waa ka arooskii dhacay waa ka midka lagu kolkolinta badan yahay iyo tii cishqiga weynuhu ay heleen weliba meher libaaxyo ah oo qoyay guri ilaa iyo guri bartamaha garoomada daad madhay kadib kala maqnaasho sanado kulamo badan ayaa la ahaa hal kulan taasoo lagu doonayay guusha halkan iyo halka gobolka ragga taas oo loo raali gelinayay qaaliga daad madheedhe iyo tii hore u sheegtay cishqiga gobolka ragga iyo daad madheedhe weliba hore u qortay ciwaanka dheer iyo cishqiga gaadhay heerka ugu sarreeya daahirnimo ay uga cadayso kuwa ka shakisan daad madheedhe si ay kastoo isku bedesho goobta iyo waqtiga oo aanu dahabku isku bedelin halinimaduna dili mayno fanaanada daad madheedhe waxaa suurtagala inaad aragtid dhidid amba wasakhaynaya amba dhiig gaadhaya laakiin kuma arkaysid bahdilaad waana kelmad laga soo guuray gobolka ragga halinimaduna dili mayno fanaanada daad madheedhe waxaa suurtagal ah inaad ku aragtid dhidid wasakhaynaya amba dhiig gaadhaya laakiin kuma arkaysid bahdilaad waana kelmad laga soo guuray gobolka ragga islamarkaana casrigan loo fahmay marka ay burco kula joogto guushuna kama foga geesada weerarsan iyo dhammaan xidigaheedu waxa ay ku dhaceen awoodda weerarka daad madheedhe taasoo go'aamisay koobka gobolada taasoo barmadow ku ahaan doonta Hargeysa. fadlan haddaad rabti inaan sii wadno fadlan shibdho sii sheergarow la wadaag asxaabtada kaalay oo kumidkaaga bixi oo cishqigaaga muuji aad iyo aad baa umahadsan sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin intaan ku kulmayno wax nagaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah Farxaan.